إن هذا حبر بركيجة بده فديا عبد الرشيد سلب عارن مشارح شجعنا مارن ما عاصمة هرجيسة إن ساكو هو صوب من دقيق ديد ما وكود ديني دبلا عدروشين كا قرياش هديكان كي وكيلة يسوع بابور كي سكوس حرني بورد يسوع كلا قرالا إن أرنت سقي حيا هذا واحد إن واحد كلا كل ما يمد كم الهرجيلة المقالة هرجيسة إن عبد الرشيد بل أرنتني صوب من دكتات بابور كا كشرح هذا بل فافهين نقصي إن هرتا إن وحوي قد يد شخصي هان أنا أقول نفتي إذا أنك هاللايو ونن عندك معركتي كمسؤول هين وأنا كفكر كيجا إيه مشرح إني ماذا إذا أون خصيصة تعسينا وحوي يديد مقيحن وأنك كسهر تشيدو دورشو يمكن دبو دعاية مرولبا مدكورين تلا سمينا أيو حسبيه ده نسكو ميريسان أيو وحن إسوادا كر صارن النظام كي ون فوت كا ون مان ون فوت كا ها قيحنا لقى قردة شيحي ودنا قارا لقى قردة شيحي يكرسي شعيل أيان أنا وك سهر شيء ذا ما دام ودي أشهر حتى يان ماير نقطة بلشوه جامسو إن أغيران نحمل كسر عن أو يكرر درين حضار مينا هين تذكري جا تصابني صارت والله وحوي دي dadkan imi ka musharaxiinta ah ee markii ay ama dibadda ka yimaadeen ama gudaha ka hiye kaceen inay maaragtay ay higsigooda ay kaga dhabeeyaan in maaragtay waddankii ay ka qayb qaataan nidaamkii siyaasadda oo kuwa badani diyaar u ahaa ee badankoodii way niyad jabeen markay arkeen waxyaalahan socda way iska hadheen ee dibdhacan doorashooyinka xisbiyadii waxay ee golaha wakiilada golaha wakiilada commission isku ciciid iyo isku tortuur ba jira adu waxa geesartu ka qoran tabaas dib u dhac doorashooyinka ay ka yimaadeen wallahi sida uu deelmaha yari garanayo ee maaragtay dalkeena waxani waxa weeye kursi jacayl oo nimankii baarlamaanka ahaa ee aynu dooranay ee midida daabkeeda hayay ee shuruucda sameeynaayay ee waxan lagu galaayo doorashada sameeynaayay ee la rabay inay hadii biin maayo nidaamkii dhammaystiraan nimankii ma rabaan inay kuraasta ka kacaan oo waa qoladan baarlamaanka iminka joogta laakiin xisbiyada iyo commissionkan badanaa la dhalin lagyaga ka war xisbiyadu dee iyaguna boogahooday leeyihiin waxaa ka mid a 4-6 jeer bay fadhiisteen ceebta ugu weyniba 4-6 jeeree lalahaa waxa lalahaa waxay leeyihiin waanu heshiinayna markii 5-6aad ayaa waxa dhacday in niman ajnabiyi oo dadkan dee daneynaya dee qadiyadeenna ay soo dhex galeen oo yidhahdeen sidaa iminka sameeyey horteeda ku sameeya markaa xisbiyadu daacad maaha cabdirashiid haddaan ku weydiiyo arrintan imikaad soo bandhigteed baabuurkaa ku qorteed sheegteen dibdhaca doorashooyinka aad diidanta maxay soo kordhin kartaa maxayseen wax ka bedeli kartaa arrimaha taagan ee dibdhaca doorashooyinka wallaahi horta waxa weeye dee anigu higsi baan lahaa hami baan lahaa hamigaygii iyo qaradkii aan lahaa inaan magaaladan ku dhashay aan doorasho ku soo baxo oo dabadeed shuruu maaragtay golaha deegaanka aan maayir ka sii noqdo hamigaasaan igu jiray anigu horta ma laabanayo oo dib u noqon maayo mana niyad jabayo aragti dheer baan leeyahay waxaana iriixayaa waxaan aaminsanahay dee waxaan leeyahay haddii biidma war wixii qaldan saxa war hore u socda war haddii biin maayo adduunkii isku dhiib buu noqday war haddii biin maayo qor isku dhiib buu noqday oo haddii biin maayo annaga noo dhiiba oon annaguna inika inii dhiibne sidaasay noloshu ku qurux badan tahay ugu dambeyntii hadalka cabdirashiid sulub caalin ayaa waxuu ku soo beegmayaa iyadoo muddooyinka u dambeeyey musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada si aad uga soo horjeedeen dibdhaca doorashooyinka وخضر اسماعيل محمد خضر نمر عبد الرحمن قعيرو والركه مقبهيه عالم قبل اصلا فورتي في حرقيسه